مدحوناها جمهوريه دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا دلك كسور دوويي جرنال ستيفن تونسن تلياها تلسك عيدمادا مرايكان كي افريكا اي افريكوم سي ودا تشي لوغا سمييو هرومرين تدنها لبادا دينا اي امنيغا باريغا افريكا جرنال تونسن او احسر كالكي اوغو سرية عيدمادا مرايكان كا اي بوغشكو يما دا سومالي لان تان ايا سنددي كون ايا ساقال بغول ايا كوب ايا ساقاشن كي waxa ku helinay booqashada uu Soomaaliland ku yimi safiirka Mareykanka Larry Under iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan dawladda Mareykanka waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi uga mahadceliyay waftigan safarka ay ku yimaadeen Soomaaliland waxaanu sheegay inay soo dhaweynayaan iskaashiga labada dhinac ee amniga iyo militaryga ee dalalka Soomaaliland iyo Mareykanka intii uu socday kulankan labada dhinac ku dhaxmaray garoonka diyaaradaha Eagle International Airport ee caasimadda Hargeysa madaxweyne Muuse Biix Cabdi waxa uu xusay in booqashada General Stephen Thompson ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca adkeynta seeska iskaashiga ka dhaxeeya Soomaaliland iyo Mareykanka waxaanay taasi ka turjumaysaa ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland in buug cusub uu furmay xiriirka labada dhinac waa Mareykanka iyo Soomaaliland ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland waxa ay qayb la xaalad ka qaadan doonaan ilaalinta marinbiyoodyada muhiimka ah ee badda cas taasoo ay faa'iido weyn ku qabaan dhammaan dalalka oo dhan iskaashiga iyo wada shaqeyn inta ka xoog badan kana weynina ay dhex marayso Soomaaliland iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom taas oo kor u qaadi karta nabadgelyada iyo amaanka biyaha badda waxaana caawineysa ganacsiga iyo kobaca dhaqaale ee bariga Afrika waxaana dhankooda si wada jir ah u soo dhaweeyay hadalka madaxweynaha Soomaaliland General Thompson iyo safiirka Mareykanka Larry Under iyagoo sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amaanka iyo militaryga ee labada dhinac sidoo kale intii waftigu ay booqashada ku joogay Soomaaliland General Stephen Thompson iyo danjire Larry Under waxay booqashada ku tageen dekedda Berbera garoonka diyaaradaha caalamiga ee Berbera kuwaasoo labadoodaba dhawaan dhisma ahaan la ballaariyay lana casriyeeyay si kor loogu qaado tayada adeegyada bini'aadanimo iyo baahida amni ee Soomaaliland dalalka ay saaxiibka yihiin iyo kuwa gobolkaba booqashada taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika waxay daba socotaa booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Muuse Biix Cabdi ku tagay ariga Mareykanka bishii March ee sanadka 2022 iyo sahankii taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ay ku yimaadeen Berbera bishii August ee sanadkii hore kulanka uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland la qaatay waftiga ka socday dalka Mareykanka waxa ku weelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed Gaashaandhiga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo taliyaasha ciidamada qaranka iyo booliska sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani iyo sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabag